gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ay u helinayaan mas'uuliyiinta maamulka dawladda hoose iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta si rasmi ah ugala wareegay hay'adda NRC 156 kamid ah guriyihii loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Berbera iyo waliba kuwa abaaruhu ka soo barakiciyeen deegaamada miyiga. Guryahaasi oo laga dhisay xaafadda Magaalo Cad ayaa waxa gacan weyn ka geystay hay'adda NRC. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin oo halkaasii ka hadlay ayaa faahfaahiyay guryahaasi maanta ay u la wareegayaan isagoona uga mahadceliyay hay'adihii ka qayb qaatay dhismaha guryahaasi oo ah kuwa ku meel gaar ah. Marka hore ilaahay maxamed subxaana tacaala, marka labaad waxaan farxad weyn u ahaa in guryihii kumeelgaarka ahaa maaha barment maaha guryahan oo guryo muddadoodu ay kooban tahay 5 sano ugu dambeyna 7 sano oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay dadkii ka soo barakacay abaaraha iyo dadkii magaalada laftigooda ku barakacay in intuba ay hoy helaan, kaasoo ay ka dambeyso inaanay dadkani aanay ku jirin guryaha yaryar ee teendhooyinka aanay ku jirine ay helaan kow marka hore dhul helaan oo ay bulshada kaga mid noqdaan, deegaankeeda ka mid noqdaan, laba ay helaan adeegyadii asaasiga ahaa, saddex ay noqdaan guryahan banaanta loo bedelo iyadoo laisku tashanayo. Oo qofka maanta waxa ugu qaadisan waa dhulka weeyey magaalada dhexdeediya, dhulka marku helo dabadeedna anaguna aan diyaar u nahay inaan caawino oo wax la qabano meel kasta aan uga doonaya, meel kasta aanu ka baahdi doona inaanay guryahaasi aanay sawirkay maanta leeyihiin anay aanay noqdaan guryo darbana, si ay ubadkooda u helaan caafimaad, ay u helaan waxbarasho, ay u helaan biyo nadiifa, ay noqdaan bulsho dadka la siman, aanay noqonin bulsho dadka takooraana noqonin. Waxaan naqaanaa oo ku dadaalaynaa mar kastaba dadka reer Berbera ku nooli inay ahaadaan dad isku dhow oo aan dabakadaan ahayn ama dhaqaaluhu kala saameeya aan ahayn. Marka ayuun saaraad baan mahadcelinaynaa. Waxaan jeclaan lahaa qodob uga faa'iidaysto qorsheheedu markii hore wuxuu ahaa 300 guri ama 300 tirando inay noo dhiso oona hal mar dadka 300 ba maadaama bartiyaanasi kusoo hulanay hal mar ay galaan. Laakiin laba faysku laga noqday, faysikii koowaad waa kan oo 160, faysikii labaadna 2 bilood kabacdi baa la dhisaya insha allah. Waxaan ugu bashaareynaynaa dadkii aanu soo hulnay, kuwii guulaystay iyo kuwii aan guulaysanin labadaba. Ninka taga banaan haysta waxaa loogu qaadi doonaa danta guud, halku hal qof ama 5 qof inaad shanayso waxaan dejin doonaa 300 qoys ama 400 qoys mar kastoo aan helno adeegyada asaasiga aan helno, waayo inagu nolol baynu rabnaa, bisheena rabnaa, dabeeshee baynu rabnaa, waxaan u baahanahay horumar baynu rabnaa, uma baahnin dhul banaan oo magaalada kala qaara oo kala xidhan u baahan. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay dawladda hoose iyo waliba hay'adaha gacanta ka geystay dhismaha guryahaasi dadka danyarta ah loo dhisay. Runtii maanta halkan waa kulan farxadeed oo ka gobol ahaan noo soo kordhay, taasi oo ah in lagaga jawaabay baahi ay dadkeega u baahnaayeen oo 156 qoys loo sameeyey hoy ay galaan. Waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay hay'adda UNHCR oo u ballan qaaday dadweynahan dadka itaalka yar leh ee degan degmada Berbera inay u dhisaan 300 guri. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay mas-uul sare u hadlaysay hay'adda UNHCR oo iyadu qayb weyn ka ah dhismaha guryahani, waxaanay ammaan xooggan u soo jeedisay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera iyo weliba hab maamulkiisa, iyadoona halkaasi ku guddoonsiisay shahaado sharaf ka turjumaysa maamul wanaaga. My honor and privilege to stand here in front of you and witness this important event. This is not just a handover ceremony of 156 temporary shelters. It is much more. Today, we are changing
the lives of 156 families who will receive new homes. The right to a home is a basic human right. No one should live in fear of losing their home because of drought, cyclone, or evictions. Protecting people from such risks is one of the main missions of UNHCR. Mohammed Abdullahi Sofri, Star TV, Magalada Berbera.